ijaabada hadalka gudubtina sida gorgorka ay arag dheertahay kala raa ayaa jira kala raas mid ka duwan ayaa sheegi doonta marxaladda koowaadan bilaabayna waa iska fududahay tartib tartiib ay u soo adkaanay haddartaan waa kana tobankaas kalar kala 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 ka duwan waa iska fududahay nambarka sheegitaad maskaxda ku hay waa lagu sheegi doonaa nambarkee waa talo hal ilaa toban hal waay waa iska cadda midaas kanna waa kana kala raajado kala kala ka duwan kalarkee waaye maskaxda ku heeso ha degdegin kalarka saddex waay waa ka gudubta marxalada labaada loo gudbaa midkan waa iska caadi kiyaro ka adag yaa laakiin waa iska caadi waa ida fikira waa kana hal ilaa toban midka ugu adag fiiri midka ka duwanaan ka wadaa midka ka duwan kalarada fiiri kow ilaa toban kal raajada kala kala ka duwan kee waaye toddoba waa saxan tahay toddobadaadahad waa saxan tahay aye haddana hal ilaa toban xoogayar u soo yar adkaanooya hal ilaa toban kal raajiro kalarada kale ka duwan talow kalarkee waa toban waa saxan tahay haddaa toban dhahada waa saxan tahay okay marxaladaa midse loo gudbaa midkan way adag tahay midkan way adag tahay taxadirka badan lagaa rabaa hal ilaa toban kal raajiro kalarada kale ka duwan ma fahantay hal ilaa toban kalarkee waa talow kalarkee dhaha haddee aan dhahday kalarka sagaal waa saxan tahay waa saxan tahay marxaladan kalarkan ka haray hal ilaa toban mid fiiri mid fiiri mid fiiri anigoo ujeedaa midkee taa iska fiiri haddii aad dhahday nambarka lix waa saxan tahay marxaladda ugu adag waa loo gudbaa laakiin fiiri midkan hal ilaa toban nambaraa jiro oo ka duwan mid kale haddii aad dhahday nambarka laba waa saxan tahay marxaladda ugu adag waa kana kan dhagax waa inaa idi dhahayo hal ilaa toban si fiican u fiiri midka isleedah qofki sheega caadi maaha hal ilaa toban si fiican u fiiri haddii aad dhahda afar wax kalaa tahay wax kale aniga qofka stagekan ka gudbi wax kala waaqaana afar haye hal ilaa toban midaa jira ka duwan midaa jira ka duwan haddii aad dhahday kalarkaan wax kalaa tahay si fiican u fiiri si fiican toddoba haddaa dhahday maasha allah maasha allah midkaana kii ugu dambeeya rajeyna hadda mid ka dambeeya hal ilaa toban fiiri kee ugu adag kee ugu adag kee ka duwan kee ka duwan ka duwan ka duwan ka duwan ka duwan haddii aad dhahday saddex bravo midkan waa kii ugu dambeeyey marka hal ilaa toban haddii midkan aad sheegtid qaybta commentiga igu sheeg hal ilaa toban haddii aad dhahda nambarka sideed bravo caleyk cabirkan waa nooc ka mid a cabirada araggaa ku qaadi karta adoo gurigaaga joogo haddii imtixaankan aad ku dhacdo waxaa leedahay nooc aragga daciifid ee loo yaqaan astigmatism haddii okiyaal leedahay xataa iska bixi hal il iska xir waxaa laga yaabaa inuu okiyaal kuu saxaayo waxaa fiirisaa leeleemanka meesha dhexe fiiri adoo fiirinaayo leemanka waxaa la rabaa inay isku kalar noqdaan ee wada ifaayaan oo waadix ay yihiin laakiin qaar ka mid a haddii uu waadixiyeen oo kula shuuca ku jiraadoo dhexda fiirinaayo waxaa leedahay noocaas daciifidda aragga ah adigoo dhex fiirinaaya haddii leeman qaar oo fasiix ku yahay leemanka fasiixa ku yahay nambarka uu yahay hoos ku soo qor sidoo kale baaritaan indhaha aad haddii laakiin adoo hal il isku haayo oo meesha dhex fiirinaya leemanka oo dhan fasiix ku wada yihiin oo isku wada egyihiin hambal iyo markaas imtixaanka waa ku baastay.